مناسبات بلادنا ولا قدها فريج أورك بدبادة ودينا يا ساسين دلني يرد قطع دوك سجا صفة مجال ذا عرقة أي واحد لقوا قبته هول كم حد كيبنو كسير مجال ذا عرقة أبو وحنا كسوق قيب قلي مناسبة دورك كسير لقدها فريج قدومي أحسب قوادني يا قبل كسناد يسدويا المسؤولين تجمع ذا قاركود علماء الدين يا دلني يرد ترابضن وقرينا وحال كسي كهلا يا عبد الرحمن علي إسماعيل يا يحيى أحمد إسماعيل وكثير سن أورك كسي حفلة تمحان وقدن لهين دور قضب قضب ككوادن حفلة نقدر لاين وحويان براروتشين دلنت سوماليا لجو براروتشيو دينت إسلام كا سيأوجا قيب قاتان هدي عن كور ما أورك علمر بالمعروف والنهي عن المنكر مركي جور رئيس الأساس وحها إن بشي أفراد لحية طبعا كذي لبكون يلحية طبعا أورك وحها وكشقيا وعي جلنت بولشدة ديري جلنت يتلبحينتا sidoo kale ururku wuxuu ka qayb qaatay wax qabadyo fara badan oo ay ka mid tahay maxaadirooyin ama wacyigelin laga fuliyay iskuulo kala duwan waxa kale oo ururku ka qayb qaatay wax qabadkii dhawaa ee abaaraha ittaqu allah wa khudhu qawla ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam balighu anni walau aya ikhwani wa akhawati innal amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar huwa qawam hadha ad-din wa usulihi fil amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar سمة هذا الدين وعلامته وفيها نجاة الأمة وفلاحها وفيها سعادتنا وسعادة الآخرين لذا علينا الأمر بالمعروف والنهي عن sidoo kalena waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda bariga afrika gudoomiyaha hay'adda qarni afrika ee gobolka sanaag maamulaha maxad ka ibnu kasiir isduwaha macdanta iyo tamarta iyo xubna kale oo ururkaasi si isku mid ah u soo dhaweeyay ayaynu maanta halka waxaynu ku dhaafurnaa ururka la magac baxay badbaado waa diin oo garwadeen ka yahay maamulaha safa waa arrimo aad u muhiim ah dhalinyaradu inay dhalinyarada kale dhiri galiso oo ay dareento doorkooda ay kaga mudan tahay bulshadeena waxaan ugu baa sheegayaa inaan isla garab taagi doono caawina doono qaadayo xataa dadka marka jilicsan ee sida disasterska iyo masiibooyinka heeno kale ay caawinayaan waxaan hambalyeynayaa aad u bogaadinayaa dhirina gelinayaa in amadan u taagan inay ilaahay diintiisa nooleeyaan dhaqan geliyaan dalka iyo dadka ku badbaadiyaan allah la qabto baan leenahay maadaama aynu yeelanay oo aad bilowdeen qoladiina safa yaani urur aynkan oo kala ah baan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaan kaloo markaas halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa maamulaha iskuulka safa sheekh cabdikariin cali jaamac oo runtii ah ragga markaasi midhahan soo saaray inay ahaayeen xubintii koobaad ee markaas haddaanu nahay guddida taakulaynta abaaraha nagu wareejiya deeq dhan toban booyadood iyo mar saddexaad waxaan u habaleynayaa dhalinyaradan horena hadda sida la sheegay wax badan bay qabteen haddana waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala ee miisaankana xisaabtaka ku daro dhalinyarada kale ee gobolkana waxaan leeyahay arrinkaa lagu daydo kolleyto dhalinyarada waxaan leeyahay caqabado badan baa idinka hor imanaya saddex shay baad ogaanaysaan marka hore midnimaad ogaanaysaa sabirna waad ogaanaysaan qorshana waad yeelanaysaan aad hawsha ku wadaan weliba dhalinyarada isxil qaamaan oo iyagu maaragtay ficil u beddelaan wax walba waa arrin aad u soo dhaweynaya runtii kalena qayb qaadanayno waxaan sayidiin dardaarmaya u dhajiseen inay diinta ku beeskaraasnaato ururkan ama diinu najaa hadafkay ka duulayaana uu yahay balliq cannii walow aaya waxaan maadaama ay dhalinyaro yihiin gabagabadiina waxaa munaasibadan soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka sanaag maxamed jaama xasan daaday haddii ay tahay xusbi iyo hadday tahay shakhsiyanba hiil iyo hooba waanu islakiin garab taagaynaa waana naga ballan inaanu islakiin garab taagno in habeenkii haddaad damacdaan inaad idinku dowriyaad samaysaan sida booliis aanu idinkala qayb gallo insha allah gunaanadkii munaasibadan waxay xubnaha ururka badbaado waa diin ay shahaadooyin sharaf guddoonsiiyeen qaar ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay munaasibadooda cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaabo